لكن تيكا جنعسيا هي حكدو كويمي وجنعسيا وحادي هذا وحنا جنعسيا وش عليه مري شري جنعسيا سويم كرنتي حكدو كويمي حق ميزانية ده ميزانية ده ولي والوجو ده شراء أريما هما سين إنه قوم بدن واحد كده دفاع قرنك guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan albaabadu xubnaayeen oo saacado badan qaatay isla markaana ay warbaahintu ka ahay dibad jog la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Saad Cali Shire kulankaas ayaa markuu soo dhamaaday waxay warbaahintu wax ka waydiisay gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee guddidaasi Cabdirashiid Cagaweyne iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland Saad Cali Shire waxayna yiraahdeen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilka wakiilada iyadoo gudaneysa xilkeeda ayaa waxa nagu marti qaaday wareysi inaanu isugu nimaado kulan iswareysi kulankaas wareysi si wanaagsan noogu dhacay nuxurkiisuna waa inaan iska wareysano xaaladda dhaqaale waxaan iska weydiinaa arrimaha miisaaniyadda 2024 marka waanu xog waranay runtii si fiican arrinkaas ugu noogu dhacay hadaan wax yar ka yareeyo hadda xagga dhaqaalaha dhaqaalaha Soomaaliland laba tiir buu ku dhisan yahay tiirna waa tiirka xoolaha tiirna waa tiirka ganacsiga tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023 alxamdulillaah xoolaheennu roob badanna wuu noo daay gugii xooluhuna way noo caafimaad qabaan xoolo badanna way naga dhoofeen laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakadu ku yimi oo ganacsigan waxa aad iyo aad ugu xirnaa ganacsiga wajale mari jiray ganacsigaas oo imka runtii hakadu ku yimi waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxa yar oo hoos u dhaca xagga miisaaniyadda miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa lama dhamaynin laakiin waxaan isla garanay xagga arrimaha maas inoogu mudan hayaaba inoogu mudan insha Allah sanadkan inoo mudan sanadka soo socda inoo mudan doona waxa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid ah kan noqon doona idan laftigeeda de doorashana waynu diyaar garoobaynaa sanadka soo socda isaga laftigiisa de mudnaantiisa ayuu leeyahay waxay noo soo raacay wixii kale la xiriira adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhaxaysay wasaaradda iyo guddida waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyadii horeba warbixin waafi runtii nasiyaan ugu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalka dheeraadka ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay jira guddiga dhaqaalaha ay siiso warbixintuna saaka waxay daarareed kulamadii caadiga ahaa ee ka dhaxan jiray guddida iyo wasaaradda أحمد سعيد هرسي ورك لانتا أفكا سوماليغا سي بي تي في حارون تاقل كبارلمان كسومالي لاني هرقيزا ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121